su'aashiisa. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ramadaan kariim, soo dhawow. Walaal, waxaan weydiiyey sheekha adooska kun haddii la isdhul galo midambiga. Adoo he? Sheekha sooma haddii la isdhul galo midambiga. Haddii la isdhul galo. Oo yacni odagaaga ku dhunkada xaas baa ka hadla sooma, xaas ii kala saar. Maya, xaas aan ahayn. Aad baa mahadsan tahay. Yani waxaan saa ku weydiiyey badanaaba waxaan maqli jiray sheekh su'aasha lagu qalluuciyey jawaabtiisna wuu qalluuciyaa ayaa arrinka waafaysanayay. Walaalay, runtii dee waxa weeyaan qof ajnabi ah hadduu ku dhunkado arrinka isaga waa xaaraan weeyaan, waana dembi kabaayir oo ku dhacday. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay ninka ama naagtu inay qof ajnabi ah ay jirkeeda taabato ayaa waxa uga fiican inuu dhimin laara gacanta saaro qofku. inuu dhimin laara gacanta saaro ayaa waxa uga fiican inuu qof ajnabiya uu gacanta saaro oo jirkeeda taabto. Dhugashaduna waa kasii daran tahay. Waxaan loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo sharcigu yaqaano muqadimaatu ljimaac, waxyaalaha jimaaca ka horreeya ama galmada ka horreeya oo keena ayay ka mid tahay. Marka arrinkaas dambi weeyaan hadday kugu dhacday ama aad qof kale sameeyey ama aad garanaysa qofka sameeyey, qofka isaga ilaahay subxaana wa tacaala noqdo, ilaahay u toobad keeno, wax kuu bannaan ma aha qof ajnabi ka inuu ku dhunkado. Markaan ka hadlayna ajnabi waxaan ka wadnaa yacni qofku geeya ayaan ka wadnaa. Maltan hadday gabar walaashaya tahay ama inaadta tahay ama gabar atay ku dhukatay arrinkaa dhimaya, laakiin qof waxaan ka hadlayna nin ajnabi ka inuu ku dhunkado waa xaaraan weeye, dambina weeye, ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, ilaahayna u toobad keeno insha allahu tacaala. Sheekh, waxaan baranayaa meesha.